السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا جميع هنتين به ملو البؤاد شوكتان يسيو البودين مغليسان جميع هنتين به ومركلا يبرنامج كوبان وان دون ايوه انان ماانتا بالديرة داكو سارنو لبا حموت وميد كوبادنا اي تحاي بالدقالة دا كسو دا مالين تي سدحاد مقالة دا قرعيل قبل كايدل قدود ayaan doonaynaa bal inaynu horta bal fiirino waxa dagaalkaani keenay inuu daba dheeraado strategically sida dagaalku u socdo waxa dagaalkaani ka soo baxaya iyo wixii laga helay ayaan doonayaa markii hore inaan qaybta hore kaga hadlo waxaan kala qayb dambe idana aan kaga hadli doonaa xiriirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ayaduna macluumaad kale runtii oo aan dhameystirnayn laga helayo laakiin bal waxyaalaha hordhaca ah oo laga helayo saadaasha laga bixinayo iyareba hasna meela badan baynu ka taataama doonaa si bal umadu wax uga fahanto labadaas arimood un buruntii daaran yahay life kayga ahna maanta soo dhawaada gabeentiba inta ka dib aan guda galo arinta gurceel waxaan ognahay in runtii meesha wax ka socda uu yahay dagaal dhig ku daadanayo labada dhinac waxa dhimanaya waa dadkeenii dhalinyaradeeni iyo waliba dadkeenii wey waxaan maleynayaa marka inaysan ahayn arin aynu anytime falanqayn karno oo aynu guul ka sheegan karno oo aynu ku farxi karno waxa barakacayna waa dadkeenii waxa dhimanayna waa dadkeenii qayb u ciidankeenii qaranka qaybana waa dad dhalinyaro ah oo runtii la soo qalday dhiggood markaa iyo dhibaatadooda wayna damqinaysaa waa dadkanagii halkayay dad ku faraxsan oo guul iyo mataqaana farxad ay u tahay in meesha lagu baaboo in mataqaana la laayo qayb ka mid ah waxa runtii markaad sii wadood soo wadaba waxa weyn meesha runtii farxad ma yeelan dhiigeenii iyo dadkeenu baa dhamaanaya saabtay u dhimanayaana wax weyn oo caqiide ah oo caqli ah ka dambeeya ma jirto maysan ahayn maanta marka dhiigga inuu daato soo marka taasi waxay keenaysaa inaan anigu aanan runtii aanan siyaasadda ka dhigno aanan falanqaynin oo aanan ka hadal oo sawirada iyo videoyada iyo dhiigga iyo waxaan oo Facebookiga ma soo gelinin mana doonayo inaan sidaa wax u report gareeyo ama waxa sheekay laakiin meela yar yar ayaan ka taabanayaa si aad bal oga fahantaan sawirka guud waxa meesha ka soconaya runtii markii aan ku wargalay dagaalka meesha ka socda xoga kala duwana aan runtii aan helay waxaan ogaaday in maamulka galmudug iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya qaabka ay u wajahayaan dagaalka ay kula jiraan urdiibeedka loo yaqaan ahlu sunna inuu yahay runtii dagaal ay doonayaan inay 4 ilaa 5 qorshe inay xaqiijiyaan hal mar ay u baahan tahay taasina ay keentay in dagaalkii u baaho in waqti badan uu qaato in lagu shakiyo meesha waxa ka socda ma dagaalba mise waa wada hadal siyaasadeed taasaa keenaysa dagaalku marka uu noocyo badan yahay laakiin qaabka aan ugu ligay dagaal noocaan maan arag waxa marka dawladda iyo maamulkaba ka muuqda inay dhowr arrimood xaqiijinayaan kow waxay ay dawladdu ay doonaysaa inay xaqiijiso in magaalada dhismayaasha iyo dadka hantidooda inaan la burburin bay dawladdu doonaysaa labo waxay kala dawladdu iyo maamulkuba ay doonayaan in nimankan madaxda u ah ahlu sunna wal jamaaca shaakir iyo nimankaas inaan ayaguna aan la dilinin balse la soo qabto ama is soo dhiibaana waa la doonayaa waxaa kaloo la doonayaa in magaalada laga saaro gacan ku haynta magaalada markaasi ay soo gasho gacanta galmudug iyo dawladda iskaashanaya markaa waxaa kaloo ka dhex muuqata meesha in waxa loo yaqaano dagaalku uu yahay qaabka uu u socdo in dagaal habeenkii la joojinayo maalinkiina la dagaalamayo isla markaas habeenkiina marka qaarkood ay wada hadal bilaabanayso oo leeyahay soo dhiiba soo baxa iyo waxa noocaas waxaa kaloo ku dhex jira dagaalka in mararka qaybo ka mid ah oo shalay oo kaleeta in markaasi ay codsadeen ahlu sunna in dagaalka looga kaadiyo dhaawacyada ka arursanayaan iyo inta ay ka baxayaan magaalada waxyaalo noocaas oo loo joojinayo loo kaadinayo sabarka dagaalku waa dagaal runtii nooc kale ah mararka qaarkood la wada hadlayo mararka qaarkood arkayso in nimankaani loo asxaanfalayo oo aan runtii meelaha ay ku jiraan iyo guryaha iyo ay ku gambanayaan aan la duminayno hantida la dhowrayo ayaguna waa dad aan isleeyahay runtii sida ay dawladda iyo maamulkuba ay dhiiggooda iyo hantida ummadda ay u ilaalinayaan nimaan u ilaalinayn wey marka waa dagaal noociisu uu inagu cusub yahay waxaan u malaynayaa marka waa dagaal kulli ay go'aansadeen in sidaa loo galo taasaa marka waxay keenaysaa
in mar la bariyo in mar xabad ma taqaana lagu bilaabo in mar janis la siiyo in mar la hadlo wixii dhan ba marka la isku dhaxwada marka taas waxay keentay dagaalku marku inuu dheeraado nac markii laga fiiriyo way wanaagsan tahay in hantida iyo ummada xoolahooda la badbaadiyo laakiin dhimashada saraakiisha dowladda dhankooda ka imaanaya iyo dhimashada ciidamada dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo arrimahaasi runtii markii aad fiiriso waxyaalaha ugu badan ay keenaya ayaa waxay tahay sida ay dowladdu dagaalka u gashay iyo qaabkay u wajahayso haddii markuu ninku diido inuu isa soo dhiibo ma garanayo markaa sabab loogu asxaanfalo ama loo barbaryo kolley aanu shaqsiya marka dagaalku marka waa dagaal noocaya uu daba dheeraaday waqtigii aan islahaa uu qaadanayay waqti ka badan buu qaatay waxa keenayana waxa weeye in afarta qorshe la mideeyo way adag tahay in aan dadka huntada aan la burburinin in nimankaasi aan la dilin la qabto in dagaalka habeenkii laga daayo in haddii marka qaarkood wada hadal ay doonayaan lala hadlo iyo in la dagaalamo si isugu keeni karay anuu kulli ma garanayo taasaa marka keentay dagaalka inuu fogaado sida aan ku helay macluumaadan soo aroriyay waxaa kaloo runtii la yaab leh habeenkii dagaalka ha la joojiyo weligay anugu ma arag dagaal la gelayo oo leeyahay berri allah na gaarsiiyo sida cayaartii la ballaminayo maalinkiina la dagaalamayo habeenkiina dagaalka la kala joojinayo alsunna habeenki waxay ogtay inaan lasoo weerarayn way seexanayaan ciidanka dowladdu wuu iska seexanayaa sucuud adana isku bilaabaya ma garanaya marka arrintaa mararka qaarkood waxaa dhacaya idana in la yidhahdo soo iiba oo ay diidaan marka qaarkood waxaa mararka qaarkood dhacaya in ay yiraahdaan waan baxaynaa jaanis hadda la siiyo ama dhaawicina aruursana jaanis la siiyey sida shal dhacday oo kale in laba saac dagaalka loo kaadiyey marka dagaalku waa dagaal noocaaya intuu qaadan doono shaqsiyan ma garanayo laakiin waxaan isleeyahay at least one more day oo maanta ah xagga naga iyo idinkuba xaggiina ka tahay maanta ah dagaalka uu qaadan doonaa waxaa kaloo jira xogo ayaguna aan la xaqiijinin laakiin sheegay in sheekh shaakir uu meesha ka baxay iyo inay dhinteen ilaa iyo afar saraakiil oo sarsare oo ahlu sunna ka tirsanayd oo ayagu dagaalka marka hogaaminayay magacyada qeyb badan oo kamid a waa lasoo gudbiyey kolley waad garanaysaan ma rabo inaan ku laabto soo marka dagaalku waa sidaa dhanka dowladda soomaaliya ciidamo badan baa ayaguna ka dhintay laba dhinacba soo marka inta hadda la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo kontomeeyo qof minimum bay ku dhimatay dagaalkaas labada dhinaca marka allah raxma intay dhimatay waxaan rajeynaya marka dagaalku inuu sidaa uu ku istaago nimanka responsibleka ka ah dagaalka ee ku qaaday duulaanka maamulka meesha ka dhisanaa waxaan aaminsanahay shaksiyan in cadaaladda la horkeenay aan marna loo asxaanfan ama ha la qabto ama soo dhiibaan waxaa kaloo marka aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka hal arrin oo kale oo ayaduna tuhun keentay oo xaqiijinaysa in ahlu sunna wal jamaca nimankaan la baxay ay helayaan waxa loo yaqaano sponsors ay helayaan ama dad kale inay mataqaanaa ay dagaalkooda iyo soo abaabulidooda iyo dagaalgelintooda ay masuul ka yihiin ayaa ka dhex muuqata arrimaha dagaalka gudihiisa waxaa taa muujinaya hub laga qabsaday shalay ayaa runtii ahaa ilaa iyo ku dhawaad lixdan ilaa iyo contanta u dhexaysa qoryaha loo yaqaano BKMK oo brime new ah ayay dowladdu ka qabatay qaybana la qabtay qaybana maxaa la yidhaahdaa dadkii dabcan wutay ay ku dhinteen dagaalka oo sidaa gacanta dowladdu ay ku galeen xoogaha keenaya waxay sheegayaan marka in qoryaha o dhan ee qoryo cusub ee brime new ay yihiin so waxaan ognahay marka qoryaha in qiimahoodu yahay qiimo aada u sarreeya ilaa iyo minimum ku dhawaad aan oraahde ilaa iyo $10,000 inuu yahay halkii qori sida la ii sheegay kastoona brice-ka qoryaha aan aada ula socon haddana ilaa iyo $10,000 baa la ii sheegay inuu ku dhow yahay ama yahay qoriga BKM-ka loo yaqaanay silsilada dheer leh soo marka lixdan ilaa iyo konton BKM oo cusub waa over $100,000 wey soo marka inta ay sii haystaan iyo inta ay la carari karaan ama la fakan karaan ayaa kasii badnaan kara soo dhowr boqol oo BKM lacag badan wey at least $500,000 soo marka waxaynu ognahay marka shaakir iyo sheekh maxamuud ninka la yidhahdo maalinkii ay magaalada dhuusabareeb ka baxayeen in ayagoo macawiso iyo bac dharka ugu jiro ay kala baxeen soo marka lacagta intaa la eg halka laga keenay waxay taa muujinaysaa marka inay jirto dad kale oo dhaqaala ku bixinaya in hubkaa la iibiyo inta ugu badan hubka waxaa laga keenaa dalka yeman ayaa laga iibiyaa oo dadka soomaalida ah duumaa lasoo saaraa sida lii xaqiijiyey marka kolley as far as we know right now waxaa ka muuqata marka inay nimankaasi ahaayeen niman helay sponsorship mataqaanaa ah inay dalkooda iyo dadkooda burburiyaan dhaqaalo weyna lagu siiyey sida ka muuqata hubka ay wataan markay la fiiriyo weliba hub cusub ee dhammaantood bay yihiin
qori kasta uu wataa waa qori prime new inta uu doobay qoriga wataa waa qori aad arkaysa marka in dhaw dhaqaal ku baxay soo yimi soo marka galan ma yidda ka dambeysa yidda dhaqaalaha ku bixisay laakiin that is the fact iga aan ogahay ama la isoo sheegay ilaa hadda ta marka intaas aan uga baxay xarajeen marka dagaalku mustaago dadka iyo deegaanka iyo dhiga daadanayna oo inta ku soo gabagabobo kullay intii hadda dhimatay dhimatay Allah raxmo wax dhintay labada dhacba intii dambe hadda marka nool in la badbaadiyo oo ama isoo dhiibaan kullay masjid dagaalami karayaan way hareereysan yihiin u iman mayo ciidamo gurmada rasaasu iman mayso cunto u iman mayso way hareereysan yihiin meel yar koobaban magaalada qayb yar ka mid ayay ku jiraan inta isii dagaalami karaan marka maalmo yar kooban ama saacado kooban marka kullay aan islaahay u soo dhamaan doona laakiin inuu ku soo dhamaado in la yareeyo dhiigga dadka muslimka aan barajeen la intaas aan uga baxay dagaalkaasi su dheeraan mayo guul iyo guul darar midna ma arko waa dhiig dadka iyo daadanaya laakiin waa aqal xumo in xilligan dowladnimada Soomaaliya iyo lagu soo duul maamulka meesha ka jira arsan ka haysta waa inta waxaan u galayaa qodobka kale ee la xiriira waxa loo yaqaan madaxweynaha qaranka maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Roble oo laga helay xogo dheeraad ah oo la xiriira heshiiskoodii dhawaan soo baxay way ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan isla markaasna ay waxyaalo ay isugu tanaasuleen ama isku dayeen in la heshiiyo mar walba anigu shakhsiyan waxaan arkaa arrin wanaagsan oo dalkii dadka ugu wanaagsan dadka ka fiirinaya mas'alada la xiriirta ra'iisul wasaaruhu saasu noqday oo meel aad u waayay iyo madaxweynuhu waxa ay dhan isna case weyn ma nimada waxa uu in dadku ay wadaan labadan mas'uul isla markaasna wixii difference gooda ahaa u dhaxeeya inta ugu badan waxay isku hayeen wax la garanaya ay ahaayeen taa iska daayay dacadaynta iyo waxa loo yaqaan in dalka hore loo wado isla markaasna la waraajiyo doorashada la qabto dalkan loo shaqeeyo that's an important thing all over behind us waxyaalaha marka xogaha ay cusub soo baxay ayaa waxay sheegayaan in labadan mas'uul heshiiskoodu uu ka xoogan yahay sida loo maleeyay anagu hadda maalin heshiisku soo baxay arbtidii aan ka haysanay waxay ahayd iyo xaalay ka soo baxay in qofba wixii uu doonayo waliba ra'iisul wasaaraha waxaalay uu doonayo loo sii daayay ka bacdina sida doorasho in lagu galaa uu yahay qorshuhu intaas ayuu u maleeyay laakiin waxa la soo sheegayaa in ay hadda isaga soo dhawaadeen halkii aynu u maleeyneynay oo aad moodid inay hadda si adag inay u wada shaqeeyaan ay doonayaan kan kale inuu kan kale u taageero la doonayo isla markaasna dadkii ku dhex jiray oo ka shaqeynayay in isku sii dhacaan ay meesha ka baxeen waxa la yaqaan in Roble uu gabi ahaanba albaab ka soo xirtay ninkii mucaaradka la baxay reernimada ku raadinayay asaga ku reerka ay xamar joogay isla markaana sheeganayay inay yihiin mucaarad inay yihiin sheeganayay ayuu gabi ahaantoodba ka soo xirtay baa liyaa albaabada waxa la sheegay in sidoo kale waxuu ay sheegayaan in Roble iyo Farmaajo wada hadalkooda iyo heshiiskooda iyo isku soo dhawaadkooda ay ka shaqeysay dawladda Qatar oo runtii ah dawlad si weyn ugu dhow dawladda Soomaaliya xirir fiican oo leh in ayagu markaa ka soo shaqeeyeen kulankii dhawaan ka dhacay magaalada Doha dalkaasi Qatar in markaasi isku soo dhawaadkaasi laga ayagu ay ka shaqeeyeen ayaa la ii sheegay oo mas'uuliyiin dawladda ah labada dhinac ahba ay meesha tageen isla markaasna si brefada iyo si gudba marka loo la hadlay mas'uuliyiinta isla markaasna ayagu ay qayb badan ka qaateen isku soo dhawaadkii markay u soo laabtay ra'iisul wasaaruhuna in uu jiray wada hadal kale ayaguna oo hoose u socday taasina ay keentay in xiyaalihii u dhaxeeyay oo yar yar ka hayo dhan markii si dhab ah loo wada hadlay loo ogaaday inay yihiin wax yar yar oo la xalin karo ayaa la ii sheegay aqalna la ii sheegay oo la ii xaqiijiyay in waxa loo yaqaan dawladda Qatar ay bixin doonto lacag dhaqaale ah oo u dhaxeysa from 10 million ilaa 20 million oo ka dhiman arrimaha doorashooyinka oo la doonayo marka in doorashooyinka la boobsiyo lacagtaasi waxa la filayay inay bixiyaan waxa loo yaqaano beesha caalamka balse way diideen in lacagtaasi ay bixiyaan ama way ka cagajideen kadib qaabkii markay arkeen aqalka sare ay ku soo bixin xildhibaanadii waxayna sheegeen inay yiraahdeen ma bixinayno maadaama aysan waafaqsanayn siday u soo bixeen sida ay sheegeen dabcan dantooda interestiga ka dhex ayay ka dhex arkayeen weyna ka dhex arki waayeen marka taasina halkaas ay lacagtaasina la sheegay inay ka dhimanayd awalna 7 milyan iyo jajar bay hore u keeneen oo markii aqalka sare la bilaabay aqalkii hoosena bilowgiisii way diideen inay lacagta bixiyaan sabab walba ku dhisan
waxa loo la sheegay ee salaabashada farmaajo inay albaabka u fur doonto waxa loo yaqaan in Soomaaliya ay ku biiri doonto dawladaha la soo baxa shidaalka ama dawladaha leh production ka shidaalka inay la macaan tahay heela ugu horeeyo oo la sheegay inuu madaxweynuhu qaban doono soo laabto ee noqon doonto in shidaal la qabto ma garanay meesha lagu qodi doono badal lagu qodi doono birri lagu qodi doono laakiin inuu yahay qorshe la sameyn doono waliba the first 2 years ama first 1 year and a half ka ugu horeeya sida ilo xogaal ah ay markaa ii xaqiijiyeen halka markii aad fiiriso markaa arinta uu madaxweynuhu doonayo inuu sameeyo ayaa waxaad ka dhex arki kartaa haddii aad tahay qof sidaba ula socda arrimaha siyaasadda soo laabashada madaxweynaha iyo in shidaalka la qoda iyo dardargelinta ay qadar ku wado in mataqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la heshiisiiyo iyo inay madaxweynaha hadda u kambeyn garaynayaan oo ay doonayaan dhaqaale ku bixiyaan iyona doorashada ay u dhaqaale ku bixinayaan ayaad waxaad ka arkaysaa marka inay interest garaynayaan ama ay doonayaan inay qayb ka noqdaan ama constructyadaasi ay bixinayso dowladdu arrimaha shidaalka ay ku bixinayso inay damac ka leedahay taasina ay tahay sababta maybe ay ula shaqeynayso farmaajo iyo Roble oo doonayso inay uga shaqeeyaan isla markaasna Roble uu qayb uga noqdo in madaxweynaha kala shaqeeyo inuu soo laabto ma garanayo marka ballanqaadka uu Roble ka helay Qatar inuu kala shaqeeyo farmaajo inuu soo laabto inuu difference-igooda la dhameeyo connection-kaas waxa ku baxay ma hadal baa lagu xalliyay dhaqaale lagu xalliyay ma garanayo laakiin aragti noocaa ayaa ka dhex muuqata meesha maadaama farmaajo soo laabashadiisa ay shidaal ku jirto nimankaana ay yihiin niman dhiira shidaalka si weyn uga dulaala ay yihiin waxaa xasuus mutaqaanaa is xasuusin mudan in dowladda ayada Qatar la yiraahdo ay tahay dowladda ugu badan maanta dowladaha caalamka oo dhan markii la isku dardaro iibsatay shidaalka caalamka ku jira reserve-kiisa ama soo saaristiisa ama sheerarka ay ku leedahay markii la fiiriyo waa dowladda ugu maxaa la yiraahdaa badan ee arrintaasi qarash gelisay the whole world even Mareykanka way ka gadanay Brazil iyo Mexico iyo Afrika oo dhan iyo Carabiga oo dhan ayaa qabsadeen soo marka halkaasna dhil nooc ayaa ku jira laakiin ma xaqiijin karayo danta iyo in ayaga la siin doono iyo danta ay Roble kula heshiiyeen in asaga iyo farmaajo heshiiyeen arrinta hor loo socdo arrimahaas waxyaal yar ka maqan laakiin waan sii sadaayin karaynaa haddaynu si dhab u fiirno laakiin xogta ma hayo marka aga waxaan ku daro finally oo aan rabay inaan ku soo koobo barnaamijka halkaan aan soo gudbinay maanta ayaa waxay tahay warbixintii aan hadda ka hor ka sii daayay ra-iisul wasaaraha dalka madan maxamed xuseen Roble ee la xiriirsanayd public information kiisi aan helay ayaa waxaa jirta xog iga soo gaartay dad aan ku kalsoonahay runtii waan ogahay in hadalkoodu uu miisaan leeyahay warbixintooda lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyay in Roblaha dalka ra-iisul wasaaraha inooga ah iyo Roblaha aan macluumaadkiisi keenay inay ka Roble yihiin arkaysa laakiin ilama aysan wadaaginin wax document oo cadeynaya arrinta ayda maadaama ka anigu research-kayga iyo macluumaadkii aan keenay uu la xiriiray arrimo document ah runtii ogama laaban karayo arrimo hadal ah anigu waliba xushmeynaya respect garanaya dadka macluumaadka ii sheegay ayaan wali aanan runtii 100% ana backup ana sameyn karin oo ana dib uga laaban karin waxa loo yaqaano back off ana raahde ana dib uga laaban karin waxa loo yaqaano arintii amadi madama amarka aanan wax macluumaad ah oo dhab ah oo tangible ah oo la taaban karo document aan la ii sheeginin balse hadalku uu hadal un yahay iyo warbixin afka la iga sheegay runtii wali waxaan ku maqanahay marka wax loo yaqaano investigation kaygi waxaan ii socda wali raadinta macluumaadkii qayb ah hata wali hadda helay oo aan sheegi doonin ilaa aan soo dhameystiro marka hadii marka arinta macluumaadka ay anigu aan ku daba taaganahay ay 100% ay ii cadaato in qofkaasi uusan Roble noqonin sidaan hore u sheegay waxaan ka bixin doonaa apology waxaan ka saari doonaa dhammaan videoyadii aan ka sameeyay ra-iisul wasaaraha dalka balse hadii uu asagu u soo noqdo ma jiri doonto marka sabab aan u joojiyo oo wadi doonaa marka inaan xaqiijiyo wali waa shaqadaydii laakiin cid walba oo igu taageeraysa way la sawdaayi kartaa warbixin laakiin hadal af la iiga sheegay walow xataa madaxweyne farmaajo hadduu caawo afkiisa iiga sheego yiraahdo arrintaasi waa different anaga soo xaqiijina xataa halka xukuma dhisay waayo markii iga hore wax ku dhisay hadal maysan document buu ahaa inaan marka arrinta aan
aan apology ka bixiyo iyo inaan case ka aan joojiyo investigation kan ku wado ma noqon karayso arin hadal la xirirta laakiin noqon karaysa arin document la xirirta document walba original oo xarita xaqiijinaya oo isoo gaara oo aan xaqiijiyo un baan arinta awal laaban doonaa wariin waan wadaa qayb ba hadda isoo gaartay macluumaad laakiin wali complete ma baqaalahayga awoodeyda iyo waxa la wixii aan sameyn karo ayaan u adeegsan doonaa inta aan ka complete gareynayo case kaasi oo aan ka soo xaqiijinayo ma xaaladani arin individual ah in farmaajo problem shiyaan kuma xirran case kan hadan kuma xirna hataa hadii problem farmaajo intee soo laabtaan ee wada heshiyaan oo hadana ay mar labaad socodsiyaan waxba kama bedelayso investigation kan aan wado waayo aan waxaan aalbu u sameynayay is about the country wilna waa dalkan u shaqeynaya arteeda marka heshiiskooda iyo dagaalkoodu kuma xirna waxii aan sameynayay ma jirto wax individual ah problem la dhexeeya wasaaradahaygii wasaaradda dalka kuma jiro dadkii ku hayay wasaaradda awoodda laga qaaday ma aaminsan wali aragtida anoo waliba og madaxweynuhu soo saaray laakiin muhiimadeedu waxa weeye waxaan iyo problem laga dhexeeya individual ah ama personal ma taqaanaa ma jirto waxaan ka hadlayay kaliya waxay ahayd in dalka aysan ahayn in ruux aan budnayn oo background-kiisa aan clear ahayn aan dalka xil looga dhiibi karin waxaan rabaa in iskaaliga iga dambeeya berri ee ayaguna awood u yeeshaan inay investigation ku sameyn karaan in dadka soo orday aan xil loo dhiibin aan la xaqiijinin waxa ay markaa yihiin intaas aan ku soo koobayaa inta aynu markaa dib isaga soo laabanayno waxaan kaga tagaystaa in nabadiino haddii aad aragtaan muuqaalku muhiim u yahay walaalaha kale Soomaaliyeed fadlan la sii wadaaga si aynu la daawadaan intaan dib isaga soo laabanayno waxaan kaga tagaystaa iyo والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.